waxa maanta magaalada Hargeysa lagu xusay sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliland. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliland waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland, iyo sidoo kale wax garad aqoonyahan. Munaasabadda ugu horreyn waxaa halkaasi kusoo bandhigay kiisaskii kala duwanaa ee ka dhacay dalka qaar ka mid ah ciidamada dalka Soomaaliland. tirada guud ee dembiyada dhacay sanadkan isugeyntoodu waa 19,230 markii la baaray inta beelowday ama caddaan weyday waa 4,400 inta heshiis laga gaadhay 6,085 inta baaris weli ku jirta 1,077 inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7,668 inta xukun ku dhacay waa 6,034 garsuge 1,634 waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay. Tirada guud ee dilalka sanadkan dhacay waa 98 dil oo ay galeen 98 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84 inta gacan ku dhiiglee baxsadka la raadinayo waa 5. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland isna waxa uu halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa ee u qabsoomay ciidanka booliska Soomaaliland. Qaran ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mashruuci weynaa uu sameeyay ayaanu boolisku haddaan aanu ka qaadanay labadii xidigood bay qaateen tababarkii guud maray kasoo baxeen anagu 4 bilood boolis aanu barray dhammaan saldhigyada qar Soomaaliland oo dhan baanu ku xigeen uga dhignay. Waa ragga iminka ciidanka hogaaminaya ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo berigaa tababaray 2020-gii weeyaane 600 askari oo dhalinyaraha oo aan balwad lahayn oo alxamdulillaah birmadka gobollada oo dhan awl Hargeysa quray madaxweyne ka jiri jireen lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana 600 birmadkaasa laga dhigay. Markay dhalinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhalinyaraha soo baxay waxaan iyagana 75 dhalinyaraha oo sarkaal xigeenaa ayaa iyagana baadhista la baray si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhalinyaro akhlaaq lehna uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo. Sanadkii 2020-kii 2,303 sarkaal baa ku jira maanta. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaynu ka warqabnaa hadda boolisku sidii uu taliyuhu warbixinta ku sheegay gacan ku dhiiglayaashii wax dilay inta la qabtay mooyaane inta baxsatay waa 5% in ka yar. Waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin in ciidankeennu ku guulaystay in dhammaan dadkii gacan ku dhiiglayaashaaba u dilay. Horey maanta ii tahay farxad aan kasoo qayb galay sanad guuraha ciidanka booliska jamhuuriyadda aan walaalnay Soomaaliland. Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisuna isku mid tahay, dhibaato madatan ay wadaagaan intii iyagoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ilaahay ka caafiyo, booliska meel kasta uu joogo inay shaqadiisu ay isku wada mid tahay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa fanaaniintii halkan kasoo jeedinayay rabaadaha heesaa. Runtii iyaga inoo dhameeyay booliska wax kasta uu qabto meel kasta uu joogo waa iska mid weyn. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Ethiopia markaad fiiriso iyo jamhuuriyadda Soomaaliland intii deegaanka naga isbedelku 3 sano isbedelku ka jiray runtii wada shaqeyn aad u fiican baan leenahay. Waxaan ilaalinaa xuduudda dheer aan wada leenahay, waxaan ilaalinaa badqabka dadka iyo maalkoodaba. Runtii wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliland halkaas ugu hambalyeeyey. Maanta booliska waa hambalyeynaynaa warbixinta iyaga ayna siiyey. Xaaladdiina waxaanu ka sawiran karnaa halkaynu marayno warbixintii ciidanka booliska. Waxaanu hambalyeynaynaa booliska culweynaha, jananadooda,
سراكيشو ذا سراك الحجون كذا يحاسس كذا يعربته ذا إن صنعت كذا صنعت كيسة هدي الله يرضى أيكو قرام برا برواقة يا بش بش مر علي دعاء عمر شباش تلفزيون كابلشو مكان ده هرجيسه